بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب بدقة لقاها ربي سبحانه وتعالى هذه كابا المريو صنو هذا إن شاء الله تعالى موضوع صب وموضوعي كوريي لأيدي كوصو بلان قاضي هدياتك ورصو في رسطي وانا مركاسي توبين كاداريو كوريكتد عوان كان قروح دبضان صاحبا يا كيني ايان نسوي دي وحيا هاي دلب كينا افري طوانكي عوان لبكم اذا وازو لقني اوال اركتين إن شاء الله تعالى كان وكي سدحاد هدبا كان انجوغنو كي كوري وحوسي دونا إن شاء الله لبدا انصور شاكني وحيا هاي كي كوري وحوا هاد ديحة هذا الكيسيد كي كحجين وحوا ها مركي عاد قلالك جوري جا هذا ركتيد كان فرنجا تشيف كأيو كوا كله كان هو كان توبينك كوا كده بينا إن شاء الله تعالى مركي أن كان سيد لما ينو أي شيء دونا ميت كان كحجين دونا سيادة سيوجاتان صاحب هذا كله وسوجيان إلا يكون أن كده بينا كدي كوا ذا أيان قلنا صلوا هذا ربي سبحانه وتعالى ذيك أول مريم تكوري صلى على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم كما العادة وليس منها عجز سيد عددنا أحد به أن كوب لون النبي جنا محمد صلى الله عليه وسلم سلقي زا قفل ب هديتي الوضع هذين والله نبشر بالخير أدوية أنا جينا إسقلاه هني نو خرب سبحانه وتعالى أي نو وذا جرجار إن شاء الله فلنبدأ على بركة الله وحلو يقان حجة ماذا أما توبين كريدة كواركي سيد وحلقوا اعتبارية ومركاسي عزلة قف مركاسي كميل قونيتشوغا أما كتخلصي دا كربو مركاسي عافمات قفك مركاسي كتري حلون كتري كعافمات آيو قفك أسيرك حبسي كتري ومركاسي سيدو كالدقنانتا قفك مركاسي ضعفي إيو حاسي صاحب لها إرحاق قدب وحصلنا يتو سنيسا إن قفك مركاسي مشاكش حصلنا وكبحا إن شاء الله تعالى تاسو كوريكسن تاسو نفسدي سعيري كوكينتي بدن كي سعيري كوكينيسا سامينيسا نولوشي سعاديقا سوشال كسامينيسا إن شاء الله تعالى مقال كان يكوكسو قدبينيا شان قضب أيو كهاليا وكيري يكي هوري سديد أها إن شاء الله تعالى كسر دوادا صاحب يار أذنكو آد يآدو محسن وحاكم الله بينا أركتيدا قبدا على القابين هدي أركتو مركاسي توبينكا قبدا على القابين هدي أركتو ريادا إذا إيضا مركاسي سمعيني ساشقو أما عمل توبينكا سمعيني ساوحو توسينيا يعني كتغلو سيس إن شاء الله دمان مشاكيش ووين إذا مركاسي كود عين مع المحاسي يسبعي ذا سي كجرين أما مشاكيش أي كجرتيني كم بحدون إن شاء الله waxa laga yaabaa xitaa barar qarkood adoon mashaakil ku jirin ba inaad iska gariyootid marka mashaakil nafsi iska raago karta riyadu horta marka waad boqolkiiba boqol kuma tashanaysid boqolkiiba boqol aan ku tashanin riyada boqolkiiba afartan ku tashanaysa inay sax ku noqonayso hadalateeda kala dii lagu fasiray marka lama fasirmayso taa marka taa waa inaad ogaataan hada aniga ii sheegtid aan ku fasiro aad qof kale tiraadid hadana ku tijaabi ku fasiro qof kale ku tijaabi oo boqolaal qof aad u dhiibtid ninkii hore ayaa iska leh wal kalimatul awwal ayaa sax noqonaysa hadii uu si wanaagsan kuugu fasiro waa sidii uu ku sheegay wanaagayd hadii uu si xun kuugu fasirana waa sidii xun uu kuugu fasiray noqonaysa ayadoo sharci markaasi nidaamka riyada ay noqon lahaydna waxa xukunkaasi qaadanaya ninka ku fasiray ayaa markaasi jaangoynaya isaga ayaa sidoo fasiray noqonaysa والله أعلم ربي أيه سبحانه وتعالى مركا توبينك قبلنا على القبيل وحيطو سنيسا إنه يقول سندون تو نين مركا سيرا عيا سنة النبي قلنا كريم محمد صلى الله عليه وسلم سيدو كلا وحالو اعتباريا مركازي داد كورونا أكسن كاسو مركاسي إلالين دون إيادة مستقبلك إن شاء الله تعالى نينكو حالو قلسة دوا مستقبل إنوكو إلاليو oo markaasi uusan ku dhibeyn uusan kugu noqonin xun marka gabadha la qabinaday aragto riyadeeda iyadoo markaasi sameeyneysa toobi qof kale ku sameeyneysa waxa tusaleysa inay musaacada u sameeyneysa shakhsiyaadka kale si ay markaasi uga takhallusaan humumaadkooda mashaakishooda xijaamada markaasi ama toobinka wuxuu tusinaya kurabka iyo xanuunka markaasi qofka ku jira in uu ka dhamaanay insha Allah toobinka si guud markii aan qof kastaan ugu fasireen waxaan leenahay wuxuu tusinaya waa wuxuu dalil u yahay korbada markaasi socota ama ciriiriga markaasi qofka ku jira inuu ifraajka ibaana laga furaayo qofka masduulka ah ee xabsiga ku jira xabsigaasi waa kasoo baxay insha Allah wuxuu markaasi mashaakisha isaga ku wareegsan tuxiido ah asiga ku wareegsan waa ka baxay insha Allah qofkii riyada uu ku arkay isaga markaasi sameenaya toobin laakiin ku fashilma waa ku fashilmay waxa tusinaysa riyadaasi inaad markaasi aad wada kasta u maraysid ama dariiquna aad u sameynaysid laakiin wadadaas ay tahay wado markaasi aan sax ahayn aad dib ugu noqonaysid marka kadib laxdaadkii ugu dambeeyay aad ka noqonaysid oo aadan sii wadaynin marka waa qof shaqo isku dayaya laakiin shaqadii wada xun oo sax ahayn u maraya tafsiirka aragtida adigoo daawanaya toobin aween ee la qabo aween ee la qabo day aragto iyadoo markaas riyadeeda sameynaysa toobin qofku sameynaysa caruurteeda kamida waxay dareen u tahay in ay markaasi saacidaad u sameynayso musaacada u sameynayso garab istaagayso caruurteeda xilliga markaasi mashaakisha tirada badan ay jiraan oo ay markaasi ay qaabili doonaan waqtiga soo socda toobinka wax laga yaabo dad qaar kood inay toobinta aqoonin toobin waxa la yiraahdaa waa in qofka jirkiisa la sarsaro oo markaasi dhiig laga keeno meelaha qaar kood sida dhabarka iyo dadba sameeya marka waa sidaasi adasa u taqaanid waa sidaasi dhiiga marka la iska sarsaraayo
calooshoo kale iyo dadka macnaha dhiig meelaha madmado waxba laga soo saaraa wax bir oo kale inta saan loo saaro laga soo dhuuqaa marka waa waxaasi in wax laga soo saaro anigu saas u aqaana kulli adigu saa u taqaaniin nah macrif wallah haweeneeda laqabaday aragta toobin waxay tusinaysaa in nolosheeda ay ka gudbi doonto dhibaatada nolo wanaagsan oo saciid ah oo mashaakil aan lahayn oo murugo aan lahayn inay heli doonto sidoo kale toobinka hadday aragto iyadoo samaynaysa ninkeeda ku samaynaysa zawjada zawjkeeda ku samaynaysa waxay tusinaysaa inay noqon doonto haweeney markaasi khayr badan mustaqbalka dhow insha allahu tacaala xaalkoodana uu wanaagsanaan doona sidoo kale toobinka wuxuu tusina haweeneeda laqabo inay markaasi ay ka caafimaadayso insha allahu tacaala xanuun ama da ama marad ku degay oo markaasi ay rajaynaysa inuu rabbi subxaanahu wa tacaala ka caafiyo muddo fogna ay ku jireen qofkii hadday aragto zawjkeeda oo markaasi ixtijaab sameynaya toobin sameynaya waxay tusinaysaa inuu markaasi hadduu ahaa qof xanuunsan inuu caafimaadayo hadduu xabsi ku jirayna xabsi kasoo baxayo mar dhow insha allahu tacaala toobinka bishaaro khayr badan waayo waa barako wax dhibaana ma lahan markaa riyada ku aragtid si kasta ee noqotaba tafsiirka aragtida toobinka riyada ninka uu arkaayo qofkii riyadiisa ku arkay isagoo markaasi toobin sameynaya waxay arrinkaasi toosinaysaa in mashaakisha uu ka baxayo toobinkana markii riyada looga hadlayo waa ka caafimaadada cudurka farajka dhow insha allahu tacaala ninka hadduu ku riyooday isagoo markaasi canugiisa ama aabihiisa uu toobin ku sameynaya ama hooyadiis wuxuu tusinayaa inay waajib ku tahay isaga inuu dhankooda aado ama haddii ay yihiin macnaha kuwa nool inuu silatu raxim sameeyo soo boqdo hadday dhinteenna uu sadaqa u bixiyo macnaha way ku taban weeyaan toobinka riyada markaasi aad riyada ku arkaysid waa cudurka oo baxaayo ama maalka oo baxaayo ama shay kale oo markaasi suurtagala tahay haddaad haysatid inuu dhib weyn kuu keenayo mustaqbalka inuu baxaayo sidoo kale toobinka wuxuu tusinayaa qofka riyoonaya inuu ka takhallusi doono hami weyn ama murugo weyn oo markaasi u xambaarsanaa inuu ka takhallusayo qofkii arkaa isagoo markaasi toobin sameynaya laakiin jirkiisa wax dhiiga uusan ka soo bixin waxay tusinayaa inay adag tahay umuuraha markaasi uu markaasi ku taagan yahay sida uga gudbi lahaa ama ay ku istaagayso wax waajibka marka inuu sadaqa oo niyad raxmad leh uu bixiyo ama maqfira min allahi subxaanahu watacaala ula yimaado si umuurtaasi ay u furfuranto ninka hadduu arko isagoo markaasi toobin sameynaya ama isku sameynaya tafsiirkaasi wuxuu noqonayaa qofka riyoonaya xukun ama wilaayo ayuu balad weyn ama mar dhow insha allahu tacaala ka qaban doonaa waa micnaha riyada fasirkeeda aragtida xijaamada haweeneyda uurka leh ay aragto haweeneyda uurka leh haddii ay riyada ku aragto iyadoo markaasi sameynaysa toobin nafsadeeda ku sameynaysa ama qof kale waxay daliil u tahay in caafimaadkeeda uu nadiif yahay dhalitaankeedana uu fiican yahay ay ka gudbi doonto dhalitaankaasi si wanaagsan caruurteedana ay fiicnaan doonaan qofkii riyadeeda ku aragtay iyadoo markaasi xijaamo sameynaysa wuxuu tusinayaa in allah subxaanahu watacaala ku arsaaqi doono wiil sidoo kale dhalitaankeeda soo socda sidoo kale lagu arsaaqi doono arsaaq tira badan insha allah toobinka riyada lagu arkaayo waa ka caafimaadinta cudur on xamliga markii ay tahayna oo toobinka ay sameynaysana in allah subxaanahu watacaala marad unu ka caafin doono wax dhib ahna ilaahay subxaanahu watacaala ka fogeyn doono toobinka waa shifa likulli daa waa caafimaad daawo kasta ama cudur kasta daawo yahay haddaad riyo ku aragtidna waa bishaaro khayr badan qofka u riyoonaya waxay tusinaysaa inuu ka caafimaadayo kurbada lagaa faydayo xiriiriga iyo masaaxiibta iyo cawaaqibta xuna rabbi kaa badbaadinayo qodobka ugu dambeeya waxa waaye aragtida toobinka qofka dhalinta ah ama wiilka shaabka arkaya riyadiisa isagoo markaasi toobin sameynaya waxay tusinaysaa inuu ka takhallusayo mashaakil waaweyn oo noloshiisa ku jirtay taasoo markaasi cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo caqaba ama natiijo selbiya ku keeni lahayd xijaamada riyada waxay tusinaysa sidoo kale in qofkaasi cudur khatara uu ka badbaadayo insha allah sanadkaasi oo riyada arkay insha allah sidoo kale toobinka waxaa lagu ictibaariyaa mid ka mid a dalaalaadka khayrka badan barakada badan sidoo kale baxayaan murugada iyo mashaakisha qofkaasi una imaanaya faraj iyo sacaado qofkii arkaa isagoo markaasi sameynaya toobin shaqsi uu yaqaano dhabahaan ugu sameynaya wuxuu daliil u yahay in qofkaasi riyooday uu saaciidi doono shaqsigaasi kana saaciidi doono mushkilad oon oo markaasi ku jiro si dhabaana uga bixi doonaan sidoo kale waxay noqonaysaa markaasi shukri fara badan iyo tahniyad fara badan ayuu qofkaasi dhankiisa ayuu ka heli doonaa insha allahu tacaala هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رعاكم الله جميعا من كل ما أنتم عليه سعد والبود كنت ربي سبحانه وتعالى أن يفتح لكم أباب الرزق وأن يفتح لكم أباب رحماتي إن شاء الله تعالى وأن يفرج عنكم الكروب إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى كربضة يربي باتضاء أين قوة فيدو هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو وحي قدونا عيوان كأه أما موضوع كسافسا canuga markaasi la dhalaayo haddana markaasi aadan arkaynin ama aad ilaawaysid ama si kale noqonayso kusoo dhawaada saaxiibayaal mawduucaasi kale ayaa noo xiga doonaa soo dhaweeya insha allah assalaamu calaykum